Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mantıva tarih sahi lavatın ki bir şey afrad. Sanatka lavatın, mallava kul iyi lavatın. Hem çoğuna Gahlivah, Secondary School. Ve aşırıda ki bir şey ama lo diyarını ardayla online lo diyarını. Ve hissedi hay practical period ama hissedi ki anka şakayın tahayt laboratory lo talagalay. Waxaan arday macallinku u sheegay ee theory-ga loogu sheego ama lagu tuso results chemistry-gu iyo biology iyo physics buu wadaa wax walba. Waxaan ka bilaabaynaa grade 1 iyo grade ama form 1 iyo form 2 practical-ka. Waxa dabadeed aynu samayn doonaa wixii inoo suurtagal ah ee aynu gacanta kaga qaban karno ayaan halkan iska tusi doonaa dhowr tijaabo ama dhowr experiment, saddex experiment ugu yaraan oo form 1 iyo form 2 ah. Kuwa dambe kuwa kale way noo dambeynaya haddii la hayra. Waxaan ka bilaabayaa experiment 1 oo ah reactions ama reactionka waxa loo yaqaano falgalka kimikaad siduu dhaco ama waxa sameeya. Hadal badan looga baahno practical-ka runtii waxaan ku leeyahay reaction between one metal and oxygen baa ka bilaabayna. Sida ay u falgalaan ama reaction uga dhexlaco laba element, only two elements oo metal iyo non-metal kala. Example metal ka mid waxaan u qaadanaynaa magnesium iyo oxygen. Magnesium iyo oxygen baa react garoobaya marka lagu leeyahay maskaxdaada waxa ku soo yargelisa in hawadii oxygen-ta la soo qabto iyadoo meel ku jirta loogu geynayo birtii ama element-kii la sii kale. Simple haddaad maqasho oxygen baa waxaa la raad garooyay waxaasi wuu gubtay weeye simple waxaasi wuu gubtay weeye element of magnesium oo duubiga magnesium ribbon baa la yidhaa oo duubiga waa metal waxay ka mid tahay groupska elementyada ku jira periodic table-ka groupkiisna group 2 ku jira elementkaas elementkaas baan bal ku soo goynayaa waa simbalay si fudud ugu jabaya dabadeedna waxaan ku qabsanayaa waxa loo yaqaano waxaan la isticmaalayana waxa la yidhaahdaa dhammaantood apparatus oo indilaab kaas waxa la yidhaahdaa test tube holder kaasaan ku qabsanaya test tube holder-ka markaan ku qabto qalabku iga baahan yahay waa intaa experiment-kaas iyo iyo dabkii benzin bender ama benzin bender oo taalka ay taalo dibno aan waxaan isticmaalayaa tan waa benzin bender Soomaalidu waxay tiraahdaa oxygen baa ku jirta oxygen maaha hydrogen maaha waa butane gas wax la yiraah natural gas taasoo sidaya okay ololka iyo waxa halkaa ka dhacaya gubashada iyo waa maxay waa reactionka la sheego reaction baa dhacaya haddaad maqasho oo gubashadaasi aad arkayso fuugsiina oo ku aragtaan ama foomanhaado ama form 2 fuuginood ku aragtaan lii cad oo sidaa gacantu u hayso practical ahaanta waa dambas yarba ka samaysmay dambaskaasi waxaa la yidhaahdaa oxide birti way gubatay dambaskii birtaad yimid magnesium oxide magnesium oxide waxaan eegaynaa iron iyo oxygen iyada lafteeda sparka hadaad eegto waa oxygen waa iron garaydkaasi waa iron garaajkaas waa iron waxaan eegaynaa kan iyo dabkuna sida ay isku noqdaan tani markaa waxay dab badan bay u baahan tahay inay isbeddel keento
daqsaha iyo falgalka kimikaas sida ay biruhu u geliyaan waa wad eegisa sida uu kala dhaqso badan yihiin macnaha sida uu kala dhaqso badan yihiin ma dhaqsay u qabsatay miyay raagtay okay kana waa iron iron taa iyo bas isku eegadba siday isku siday u kala duwan yihiin macnaha intaad doontaba ku hay oo leeg noqon maysa sidii magnesium intay u qabsato u ololmaysa iyadu waxa laga yaabaa inay cadsaato casaan noqoto dabadna ay yar jilicdo bis marka weliba in badan ku hay in badan marka biruhu waxay ku kala duwan yihiin reactioniska ay la gelayaan oxygen reactioniska kale ay la sameynayaan maxaan ku leedaa waxyaalo far badan ama asiil hal noqoto ama composite kalaba haato ama kimikal kalaba waxay ku xidhan tahay gubashada shaygu dhisasiga shayga fulanta shayga marka mas-uulku dhaw fulantiisu way badan tahay way sarreysaa imika haddii bidhu waa yaro la heli lahaa kaasi imika soos bay noorki lahayd inuu casaado oo isbeddel kii keeno kanisa saacad iyo aad waqti dheer u kaa imika soo imikasoo casaanaysa filaha marka la tumayo la sameynayo alaabada nimanka farsamo yaqaanadu ay sameynayaan kaawaanka siday u galan wada aragtay intay caseeyaan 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 jubbaha lala dhaco marka bilaha marka lagu leeyahay astaamahoodu astaamaha nan matriska way ka duwan yihiin sidaad doontaad u qalloocisan kartaa waad miiqi kartaa waad ballaalin kartaa waa sidaa tani marka dhaqsaheedu aad bay u leeg adag tahay waxaa ka dhaqso badan wax si aynu soo marnay ahayd magnesium okay taas intaas lagu dhaafinaa waxaynu u gelinaa haddii ilaahay yidhaahdo number two-ga metal and acids taasoo aynu iyaduna laba elemento kale ku dari doonno acida waxaad u baahan tahay si aad u samayso experimentka kale dhowr alaabood kow abaalisis halkaasaa kuugu qoraya abaalisiska loo baahan yahay tan labaad abaalisis waa number two-ga waa metali acid metalis an acid waxaa linooga baahan yahay test tubes three test tubes ama two test tubes waxaa kaloo lagaga baahan yahay test tube rack test tube rack waxaa kaloo lagaga baahan yahay material wax la yidhaahdo oo experiment markaad samaynayso waxay material waxay noqotaa ama loog lagaga baahan yahay labadaas apparatus and material materialku wuxuu noqonayaa waxa qalabkan lagu qaatay ee lagu sameynayo ama laga hawlgelayo waa maxay waa metal waxaa la isku darayaa iyo acid metalkii waxaan u qaatay laba metal baan qaadanayaa sambaladooda qolaya magnesium and zinc acidina waxaan qaatay hydrochloric acid oo daily use hydrochloric acid u kaalay haddoo miiskan u qalabku ku yaallo labadii test tube waa kuwan test tube ragna
test tube rack waloha acid watan dilute and hydrochloric acid pirihi midna watan midna watan sink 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 anin tin doona ka qaadan karno assi do midol boku suo test tube kaga allo iske ilaalin ya assi dhoy waxa loo yareynaya amount la qaadanayo si reaction ku horo uu kugu dhaco xisad baad ku tirtaa 4 daqiiqo ama 4 daqiiqo bas ka waxa eeganaysa sidee u kala firfircoonaan badan yihiin ama reaction ka ama reaction-kaas uu kala dhaqso badan yahay labada birood mid waa tan aynu soo isticmaalay kolka hore midna waa tan waa sink saa waxa ku ridayaa magnesium saana waxa ku riday dhaqsaha falgalku sida uu marka lagu yiraahdo metal acid ta uu badan yahay toos loo kala arkaysaa waxa la arkaysaa in markiiba reaction ku bilaabay tan tanna weli wax yar soo wadwado hoos teer ka soo kacay marka waxaa la isugu wakaa inuu soo bilaabay marka inuu kala dagaalig yahay baad garanaysaa dhaqsaha falgalkuna waxa ku xidhan yahay firfircoonaanta biruhu si u kala firfircoonaan badan yihiin labadan birood markaa ka firfircoonaanta badan la wadgaranaysaa waa ka dhaqsaha u bilaabay reaction kalena mar dambe bilaabay dhagaadkaan sitaysada okay haddii kuwa kale la sii isticmaali lahaa oo cobar iyo aynu sii isticmaali lahayn iron oo kalena labadaasina way waxay na tusi lahaayeen in iyaguna kala dhaqso badan yihiin haba raagaan bay marka biraha afarta biroodan sheegay waxa ugu dhaqso badan ama ugu firfircoonaan badan magnesium waxa ku xigtaa sinkta aynu arkayna xilliga bilowday waxa ku xiga oo adag doontaa in iron to ay ka dhaqso badan tahay ama ka firfircoonaan badan tahay cobalt cobalt ugu dhagacday cobalt lagama yaabo in caadiga aynu isku darnaynta lagu daro uu reaction ka bilaabmo maybe in haddii la isku kuleeyo oo la isku gubo oo temperature ka loo qaado kulka temperature ka loo qaaday dhaqsaha falgalka ayaa la dedejinayaa kulku waxa weeye catalyst catalyst kale lagu daraana way jiraan reactions and these two examples aynu qaadanay no iyaguna waa sida marka sambaladooda marka doonaysa inuu qorso sample kooda magnesium loo taqaana sigma loo taqaana waxay noqonayaan sink plus hydrochloric acid waxa ku soo baxaya sink chloride plus hydrogen meesha ka baxda hawada meesha ka baxso hydrogen waxay noqotay magnesium magnesium plus hydrochloric acid iyaduna waxay bixinaysaa magnesium chloride plus hydrogen halkan waxa ka muuqata biruhu marka ay la falgalaan birtay doonto waxa noqotay acid iska inay ka saaran hydrogen oo hydrogen ay ka baxdo okay waxa ku haray number 3 oo ah metal and cold water metal and cold water metal and cold water waxaad u baahan tahay beaker and qoray iyadana
सोदी इलते में मुच्छी गया लेयर की मालूम होगा मुच्छी गया हाँ तो वह अधियो ऐंता साथ के कावस वैन अस्कैप सब ऐंदो कंबरेसी हाँ कंबरेसी तो काले हाँ वैन माल्स दंबे वह हाथ को हवे ना छोटन वह सो डूसन तो शायद सारा दिन कमल आता हाँ हाँ तू कैसे आराम करना मुच्छी गया हाई ओके अनुभाने वह हुई टीकर شيء خصوص استعمال سو مركا أول سنوات كميدا مركا وجوده بس شغله كوكب سنة غير ميدا وبيكر حال استعمال يا ديستيل ووتر ما ها قصبة الله باستعمال يا مركا حال استعمال يا ديستيل ووتر ديستيل ووتر هو حلو استعمال يا أنا وحوي وحان وحان كل شيء نام وحان كوسو بحنين جي وأظبه أنت هو بيكر كاس يبيه مثل كنا وحن قادرنا سوليوم أو كوكو قرب مش سوليوم تو واحد كتير ساعات داس وأظبه أنت تعرف تيجو حاجة شرحة وحن كم تاي جروبون جروبون وحلا إلى هذا وبره آت كوفر في العالم تبطل له ما قعبان ليهين إلى هذا الكلي مثل إيش الكلمة تلك سببت اللوجو بحيه بأكسبر مثلاً سوينه، آه، واتران and sodium. وإلا في الجلسة واحدة منك سالسة أكسجين بركة سبب واحدة سارسة وان أسيرس كيو واتر كيو واحدة سارسة أكسجين ته. تبين واحد صوب بحي الكلي واحد لا، والسوديوم هيدروكسيد لا. الكلي جالس اللوجو بحيه معنا أكسير كا هيدروكسيد كا هي اللوجو بحيه الكلي متلس. الكلمة ثلث الكلمة ثلث كمركا يظل ما حتى ما هو في البدين وحين نقول كرتا سوديوم بوتاسيوم ليثيوم وحين كوك مركا وحلقوا هيا ولا شكا هيا يعني بلا نوع عاصة سليد هذه أصوات صارت تظهر كذلك سمي إسكا، وإسكا أول شيء وإسكا قبته، تام بس بعد قط تجد أن تها هذه، لكن سليز بيكو، كون كو يعني سليز بلقو أتكيه لقو حركية تشيء، تسمي كو سليز ما بقى هاب برسيبا. يعني أقول أي أما أنا كل اللي في أذكره من هو ذا هي سلويد هو بيقول إن السوق أبسط برتوتها تلقى كا لا ليس حال إيه وين كل واو ذا سليد برت أنت ير إد لا كير عض أوكي أنت وين شقي عشيننا وحن كل شيء لنا إنه قوي إنت هالكان إنه صار وحيس ما يسمى الخوف فيه هذا إنت هالك بس ما قال حبيك إيش وحاي بحنسة حوي هيدروجين ترى بيها واحد كسر صح هيدروجين سوليوم سامبل كيدو فيو حسب ما اسمه يبغى سوليوم هيدروكسيد بلاس هيدروجين وكم بحلم ايش هيدروجين ايش هو بحلم وحظه من النساء وحاسين يا الكلي يينا روحين وحلقوه بنا يا مركا
بحش محايا دان إنديكيتر إنديكيتر هو فلس واحوي حلو لي ليتمس بايورك ليتمس بايور أمين خير يبلو ولا يسعمالا خير كادات جلسوا أنا يبلو هادات جلسوا حكم بدشوا لكن خير مركات جلسوا خير كاسي وحيو بدشا بلو كالر بلو كالر بلو كالر كريسماس بيبر حالك كصبحي غدا وين كديكتا وين كديكتا عصيها يعني بلو مركز سوقي هذيك الاكسبير مسكي صحمة مدرسين البلو دي بكره شيء اوكي يدي اكثر صار لي وبطا waxaa loo yaqaanaa بيس الكلي اه او lagu isticmaalo hawlo farbadan wale hal ma kaaga sheegaya sodium hydroxide kaas waxa lagu isticmaalaa sameynta saabuunta yadiyo saliid ama yadiyo waxaan ku raadaa hayd ayaa la isku dalaa la isku kariyaa markaas waxa sameysma waxa loo yaqaan soap halkaas ay noogu dhamaatay xiisada practical-ka ah waana tii noogu horeysay runtii aan online aan ku bixinayno way soconay doonaan oo kuwa dambe iyo kuwa waaweynaba loo geli doonaa waana maalintii ugu horeysay ee aynu online ku dayno practical period-ka kulliyna wax yar iska jirjiri karaan intaan halo dulqaato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu